waxa maanta aan sugeyno marka waxa ahaad in focuska uu saaro gudoomiyaha inuu ka hadlo wixii la baalmaray wixii keenay buuqa laakiin gudoomiyaha xoogaa iska dhinac maray kaliya waxa uu yiri saasay ahaad xoogaa taagtaagana galay wax kasta hadda sabab ay leeyihiin sababka inuu cadeeyo ahaad niyadda arintaas saamilada siyaasadda iyo madaxweynaha waa ay ka sheekaysan karaan weena aragtidooda way ka dhiibayaan laakiin si guud waxay u taalaa golaha shacabka dhammaan saxaafaddu waa mahadsan tahay maanta waxaan u fadhinay shirkii golaha kalfadhigii saddexaad qaybihiisii caadiga ahaa runtii waxaa muhiim ah in golaha xeroosaad uu leeyahay shuruuc uu leeyahay maanta ajendaha wuxuu iska ahaa kulley in ajendihii la qaybiyey oo ajendayaashii kalfadhigii saddexaad laakiin waxaa ogsoon tihiin in kalfadhigaankii ama fadhigan maanta kii ka horreeyey fadhiga maanta aan fadhina kii ka horreeyey in xoogaa buuq uu jiray baarlamaanka buuqaasna kuma saleysneen meel cidla ah wuxuu ku saleysnaa shuruuc la baal maray kadibna anigan waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii guddoonka ugu tegay xafiiskiisa isla markaasna u gudbiyey xildhibaanada go-aankooda iyo waxa ay ka qabaan arintaas shuruucda la baal maray oo la xiriiro gaar ahaan shuruucdii hadda uu ka hadlayay gudoomiyaha ee xeroosaadka xeroosaadka waa la baal maray gudoomiye xeroosaadka ha lagu soo laabto xeroosaadka baarlamaanka ha lagu dhaqo gudoomiyaha runtii arintaas ku noqnoqosho badan kadib waa uu garowsaday waxa maanta aan sugeyno marka waxay ahayd in focuska uu saaro gudoomiyaha inuu ka hadlo wixii la baal maray wixii keenay buuqa laakiin gudoomiyaha xoogaa iska dhinac maray keliya waxa uu yiri saasay ahayd xoogaa taagtaagana galay wax kasta hadda sabab ay leeyihiin sababka inuu cadeeyo ahaad laba sida loogu dhaqmaayo shuruucda hadda kadib inuu muxuu ahaa dadka u sheegay ahaad iyo dhammaan golaha inuu u sheegay ahaad waxa qorshaysan hadda kadib iyo sida la rabay inuu u cadeeyo u kala cadeeyo ahaad wuxuu hadalkiisoo dhan ku soo koobay sidii hadalkii ahaa war dadkaas muslimiinta la hadlayay adiga maa kula hadlayay ninkii gabadhiisa ku yiri oo kale ayuu hadalkiisa ku soo koobay hadalku wuxuu ahayd gudoomiyaha inuu kala cadeeyo oo yidhaaha war shuruucdaasaa la baal maray oo annagana taasaa nagula haystay hadda kadibna sharcigaa noo dhexeeya idinkuna waxaa idinka rabnaa in sharcigaas lagu dhaqmo waa waxa ugu weyn ee maanta haddiiba gudoomiyaha khudba jeediyay horta khudba inuu jeediyaba ka mid ma ahayn ajendayaasha hadda la sugayo gudoomiyaha xilliyada uu khudbada jeediyo waa la yaqaanaa ka mid ma ahayn ajendo shaqo ay ahayd in maanta loo yimaado marka inahaas waxaan isleeyahay weli wax weynaa qaldan baarlamaankan 275 uu ka kooban yahay laguma dhaqi karo xaal mastuur iyo farsamo waxa lagu dhaqi karo waa sharci iyo kala dambeen haddii sharciga siduu yahay loo fuliyo waxaan hubaa inaan waxba ka imaan karin ciddii muxuu ahaa sharciga waxa qoran ee dhib ku qabtana waa cadaal laheedoo waa loo sheegi lahaa waxaa la dhihi lahaa hayo waa kan sidaana noo qoran soo maaha la dhihi lahaa marka waxaan marka arrinta baarlamaanka ka soo gudubno maanta magaalada muqdisho waxaa ka furmaya shir madaxweynaha dowladda federaalk isugu yeeray madax hore oo dalka maarata hore uusoo shaqeeyay iyo ra-iisul wasaareyaal arrimaha siyaasaddana dabcan waxa looga hadli doono waa garan karnaayo arrinta muddo kordhinta muddada halka sana ah iyo weliba wax ka beddelka dastuurka arrintaa bal ka waran ka baarlamaan niyo dee arrintaas saamilada siyaasadda iyo madaxweynaha waa ay ka sheekaysan karaan weena aragtidooda way ka dhiibayaan laakiin si guud waxay u taalaa golaha shacabka wuuna kala saari doonaa golaha shacabka in muxuu ahaa maxaa dastuur ah oo dastuurka geli kara maxaa xilligan ummadda u cuntama shacabka ay wakiilka ka yihiin ayagaa laga rabaa inay ilaahay inta uga baqaan wixii dan u ah ay u arkaanna ay aqbalaan wixii aan dan u ahayn oo shiqaaqa iyo dhibaato abuurayana inay ka daayaan bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-bayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-bayroll uu ka mid yahay
kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo